الحمد لله رب العالمين دمان مرت الشرف تهلكن سقوط من مانتا مدحدة حسبية ده مدحدة الدولة ده مرت الشرف تي أبوان ده دمان تين قف كستو هلكن شوغا تيت الكيسة كو السلام يا آدي آد باروتي وفر أحسن هاي مانتا هنا كسو قيب قلو حفلات دن قيمة هي قاية هاله اللو سميي أبوان كين نيوينا الله ونحرستو لغو قري بوغيسا او قري قراغا دحدا يرى احمد عبد حسن احمد يرى احمد هرتا اربان وهيارو ان هبرو داك ايرو ما دلو لبو ولا لا دكلا دلي قويس علماء بانو كسو جينا انو كليغي با سياسة دا قلو يسكونا كليغي با حقا فكا قلي ان وحلو قدو عيلي ان شاء الله تعالى إلهي إنو كردغو عمل كاو سمية عمل وناكسن وذيقا وناكسن إنو رنتو دورو فنكينا صوماليات قودهان أو أي بدقو يهير هي صومالي لان ولين لغو ما سمين critical analysis أما لغا مو قورين محاي أبواني تي فنانين تا صوماليات نولول أدقو قنولين وحلغا يابا قوضا المعارض كي تشوكتاين مروال بايدا هذان dawladdu maxay wax u qaban weyday laakiin kaasi xalka ma aha fanka Soomaaliyeed laba shay baa ku dhacay sideetamaadkii waana in wax la iska weydiyaa marka koobaad dawladdii dictatorka ahayd ayaa waxay u diiday in la duubo waxay fanaaniinta ku qasabtay in gobolada oo dhan la maro ee dadkii hibada lahaana waxay ka caajiseen inay 18kii gobol ee jamhuuriyadda maraan ee qofku hablo waxa jira heeso imka inuu naqaano oo fanaaniintii lahaa hablihii umuleen oo fanaanad kale ay qaaday dawladda dictatorkaaba u diiday in la kaydiyo fanka Soomaaliyeed guud ahaan inta yar riwaayadeen maanta hayno waa in lagu duubay Djibouti iyo in lagu duubay Imaaraadka midda labaad ku dhacay waxa weeye weli waxaynaan helin xeerka la yiraahdo copyrightka ama in loo ilaaliyo qofka curintiisa in loo ilaaliyo waxa wax ku soo bartay anigu wadanka India nin musician oo la yiraahdo AR Rahman music yar oo ay shirkadda telefoonadu ka iibsatay waxay ka siisatay sanadkii $150,000 waa hal music waxaan u baahanahay abwaaninteena iyo dhaqankeena in loo sameeyo xeer ilaaliya curintooda oo aan studio walba iska duuban aan shirkad walba iska qaadan ee loo ilaaliyo intaasaa nolol ugu filan oo u noqonaysa xal joogto ah walaalkay barxadna waxa la yiraahdaa baarlamaankii maanta lagu doortay wixii sacab lagu soo tumayay waa lagu soo tumayay waxa loo baahayay xeerki ilaalin la fanaaniinta iyo abwaaninta inaad sameysaa laga doonay wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo warfaafintu intay fanaan mushahar siiso ilaahay unba og laakiin fanaaniinta loogama badin karayo mushaharka shaqaaluhu dawladdu qaataan oo hooseeya loogama badin karayo xisbi walow halkan yimaadaana wuxuu ku qasbay waaqaca maanta aanu ku noolahay inuu ku noolaado marka mucaaradka tahay waxa doonta waa iska oran kartaa laakiin waaqaca aanu ku noolay dowlad ahaan ayaad ku noolaan doontaa marka aad halka timaado qolada rajada leh ee lagu soo yeeray dhaweyn la tartamaysa in kastoo ka badin doono waxaana yiraahdaa laakiin u ciido 4% ayuu saaxiibka Yuusuf kaysa yiri u ciid baa qaba doote horta idinku wadarta codadka xumaaday soo dhaafa 4% baa tiray idinku horta halkaas soo dhaafa waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi gudoomiyaha xisbiga wadani barxad baa yidhi ha loo istaago ha loo saxbiyo gudoomiyuhu kursiga u baahayo sacab uma baahne annagu muuse biixi kursigaa la saarnay haddaan nahay dhalinyarada kulmiye waxaa ku leeyahay barxadu mar labaad ha loo ku fig Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan sacab uma baahne wuxuu u baahayay kursige sidaan madaxweyne muuse biixi kursiga u saarnay in miyiga u marnay in odayaasha ula hadalay ee 55 kaga badinay baa laga doonayaa horta sacab hoolalka laga tuba laga doonimay waxaanu leenahay xafladda tan oo kale may hayn in siyaasiyiintu isku qabsadaan garoomadii aanu ku tartami jirnayna way yaalaan annagu hadaan xisbiga kulmiyannahay xisbiga iska bahaysateen baan nahay ee ka baqalisay labada isku raacdeen weli waa idin sugaynaa awooddii dawladda la warahayna waxaan idin ka codsanaynaa markan haddaanu idin ka badinno inaydan buur dambe fuulin
saanu doorkan idinku haneyn inaad noogu haneysaan, doorka sida maayaradii u heesheen inaad noogu sacbisaan, inaydaan reeraha abaabulin, inaydaan halkii aynu isla garanayno ku noqon baanu idinka codsanaynaa. Aad iyo aad salaamati, wassalaamu calaykum waraxmatullaah. Uu mahadsanyahay marayaa duurista hawada. Waxaa qaadina kaadeer baan u hayay 1000 buug baa qaadanayaa haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.